waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha wadada 90 kiilomitir ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowar ama gobollada Shabeellaha dhexe iyo Banaadir. mashruuca dhismaha qarashka ku baxaya oo ay bixinayso dowladda Qatar ayaa waxaa loo dhisayaa si casri ah iyadoo wadada la saarayo laami. haddaba haddii uu hirgalo dhismaha wadada, maxay ka bedelin kartaa dhanka wax soo saarka beeraha gobolka Shabeellaha dhexe, maadaama gobolka Shabeellaha dhexe uu caan ku yahay tacabka beeraha dalagyadiisa kala duwan? laakiin sanadihii u dambeeyay hoos u dhac laga dareemayay wax soo saarka beeraha sababo la xiriira burburka wadooyinka iyo fatahaadaha wabiga ee soo noqnoqda. Maad Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada baratay kulliyadda beeraha, sidoo kalena ka mid ah beeraleyda magaalada Jowar, iyo Ilyaas Awees Dindawaaq oo isna ka mid ah beeraleyda magaalada Jowar, ayaa waxay sheegeen dhismaha wadada inay soo noolayn karto rajada beeraleyda, isla markaana ay kor u qaadi doonto wax soo saarka beeraha. Run ahaantii gobolka Shabeellaha dhexe wuxuu caan ku yahay beeraha. Beerahana waxaa halbowle u ah infrastructure-ka qaybtan oo wadooyinka. Haddii wadadan Xamar iyo Jowhar u dhexeyso la dhiso, beeraleyda ku nool gobolka Shabeellaha dhexe waxay u tahay fursad aad u weyn, sababtoo ah dalagyadoodii waxay u helayaan markii beerahooda ay kasoo gurtaan in si fudud ay Xamar ku geystaan. Sababtoo ah haddii oo wadadaas ayn dhisneyn, dalagyada gobolka Shabeellaha kasoo baxo gobolka Shabeellaha dhexe suuqiisa waa ka badan yihiin. waxay u baahan yihiin suuq kale sida Muqdisho kale ama meelo kale. wadadan waxay muhiim ugu tahay beeraleyda qudaartooda, for example cash crop-ka qudaarta markii beerta laga soo bixiyo toos, haddii wada ay haysato oo 2 saac ama 1 saac ibar ay Xamar ku tegi karto, waxa waaye janis fiican waaye, beeraleydana waa danaynayaan arrintaas oo kale. wallaahi waxay ka bedeli kartaa barkaydhii wax soo saarka. haddeer wadada way burbursan tahay. markii wadada la sameeyey waxaa fududaanayay gaadiidkii badan oo dadkooda ay meel iska dhigaynaa jiro bilaa micnaheeda wadadii oo burbur ah. tan kale wax soo saarka beeraha markii wadadaas ay waxaysanto wax soo saarka wuu ziyaadayaa. barkaydhii caasimadii micnaha khudaartii la geynayaa, baawuradii micnaha shaqooyinkii way kala furmayaan, beerihii tacabkoodii zaid ayuu noqonayaa. dhinaca kale, ganacsatada magaalada Jowar ayaa sheegay dhismaha wadadan inay kor u qaadi doonto horumarka ganacsi ee magaalada Jowar. horta waxaan wada sugayn waayo wadadan wax badanaa la sugaayay. aanka hor waqtigii intaan wadadaa waqtigii xilliyadii hore aan soo marnay anaga waxaan ku tegi jirnay 1 saac Xamar iyo Jowar, mar 4-5 daqiiqo lagu tegi jiray. haddana waxay mare lagu tago marmarka qaarkood 6 saac 7 saac. haddana safarkii ugu dambeeyay 9 saac aan soo socday dhibaa jiro. haddii aan u soo laabto tan hadda oo ah wadadan waxay ka bedelay si fiican, waa dareemi kartaa adiga wada loo soconaya 1 saac iyo wada loo soconaya 9 saac isku mid mana qarto. waxay ka bedelay ganacsigeena kale. tusaale aniga hadda alaaba hadda iga dhammaanayso oo degdeg ah, alaabtaan oo kale, isteeshinigii, qalabkaan oo kale, adiga wax u baahanaysid, isla maanta inaan baabuurka dirsado, isla maanta ii keenaya, markuu wadada fiican tahay, nadiif tahay. dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowar oo hadda maraya ilaa 20 kiilomitir ayaana helin wax dayactir ah muddo ku dhow nus qarni ama 50 sano. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.